قدومي هوري ايه قبل كبنادر اهانا دوقي مقدشو محمد عمر حبيب محمد دير ايا ما انت كوغيريو دي عسبتال كا حالان ايه عيدا مدى اميسوم ايه مقالة مقدشو هذا بطاريق دي مرحوم محمد دير ايا محمد عبدسان دير ورياه يغا او جوغا مقالة واشنطن وحو كاوريستي علي محمد جيدي ريزو الزاري هوري ايه سوماليو او كسوغان مقالة نيروبي بسم الله الرحمن الرحيم انا لله وانا اليه راجعون مركو الرئيسة تعزي أيان ودريا قويسكي إهلادي قرابدي أصحابتي إيو معمولادي إيو رجي أولاسو شقيي إدهبا إنتي أو شحلالك دالك وحكهايي تعزيبان ودريا وحانوغا تعزينا يا يريدا دك دك هاي كتمدي قدومي هربالك بنادر هاي ندوغا مقالة مقدشو محمد عمر حبيب الله إنه يسمر إيمان الله كرسي يدامان أصحابتي سي قرابدي سي iyo ila soo shaqaysayba isagina janada fardoos allah ka waraabiyan leena taajida kadib maxamed umar xabeeb wuxuu ku dhashay magaalada aadan yabal ee gobolka shabeelaha sanadku markaa waa 1949 anigu waxaan bartay isaga oo ganacsade ah sanadkii sanadihii 80-aadkii waxaan la socdaa taariikhdiisa inuu ciidamada qalabka sida kamid noqday muddo kadibna ciidamada ka tagay isagoo ganacsi bilaabay kana mid ahay ganacsatada caanka ah ee ka shaqeynaya dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyay burburkii dawladdii hore ee militariga ahaydna oo ka mid noqday xubnaha ka shaqeeya siyaasadda ka soo qayb qaatay shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaaliya bilowgii ilaa dhammaad qona aad u xasuusta shirarkii ka bilowday Djibouti Ethiopia Kenya dawladdi ka dhalatay mar walba qayb ka aha dib u heshiisinta dawladdi carta ee lagu dhisay oo madaxweyne ka noqday Dr. Abdul Qasim Salaad Xasan oo xubnaha xubinka aha kadib dawladda waqtigeedu markuu dhamaadayna oo kamid aha qaban qaabiyashii iyo masuuliyiintii ka qayb qaatay shirkii dib u heshiinta ee 2 sano ee barka ka socda dalka Kenya oo ay ka dhalatay dawladda federaalka dawladdi federaalka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya oo soo martay xilliyo kala duwan ee dhashay aakhirkii dawladda hadda taagan ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waan gartay maxamed eere intaas oo hawl inuu soo qabtay aan ogahay waxaan la socday oo kale inuu gudoomiyaha gobolka shabeel dhexda noqday uuna ahaa markii dawladdi ku meel gaarka ah ee Soomaaliya lagu dhisay dalka Kenya olada dalka ka jiray iyo amni darro gudoomiyaha gobolka shabeelaha dhexe ee dejiye dawladda federaalka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Allaah uu naxariistay hoggaaminaya anigu ra'iisul wasaaraha ka ahay magaalada Jowhar halkaas ay ku barbaartay marka nin taariikhda lahow ahay kadibna markii dawladdu ku guuleysatay oo ay Muqdisho gacanta ku dhigtay oo kadib markay kaga adkaatay dagaalkii maxkamadda Islaamiga ah ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ayuu ku noqday oo uu ka shaqeeyay intaas ayaan ka xasuustaa wuxuu ahaa nin hawlka nin hal abuur leh nin Soomaalida aad iyo aad u soo dhaweeya nin wuxuu ahaa runtii inta la shaqeysana ay jeclaadaan marka Allah uu naxariistaan u leenahay ayaan ka garanayaa waayahay professor Geedi waxyaabihii hadda ii soo koobtay ugu waaweynaa uu ka qabtay intii gudoomiyaha ka ahaa gobolada Banaadir iyo shabeelada dhexe shabeelada dhexe markii uu tagay bulshada gobolka shabeelaha dhexe ku nool ay u dooratay gudoomiyaha gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka shabeelaha dhexe iyadoo nabadgelyadu aad u xumeeday dadka la leenayay fowdo iyo kala dambeyn la'aan ka jirtay waa la xasuustaa markii uu xilka ka qabtay halkaas wuxuu u noqday gobolka shabeelaha dhexe meelaha ugu amaanka badan sidaas ayaana loogu abaalmariyay beesha caalamka inay ku asuumto ama gaar ahaan dawladda igada ee qabriya shirki Kenya inay ku asuumto shirki Kenya lagu bilaabay ee dib u heshiisinta Soomaaliyeed waxaaba uu qabtay amniga inuu aad ugu sugay kamid heeday inuu ku soo celiyo kala dambeyn iyo dawladnimo iyo in ay ka shaqeeyaan danaha umada gobolka ayaa lagu xasuustaa gobolka Banaadir markii uu ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waxaa lagu xasuustaa inuu nadaafada magaalada uu aad iyo aad maaragtay u hantay inuu soo celiyay kala dambeyntii gobolka inuu maaragtay hoggaamiyay amniga gobolka sidii loo xasilin lahay iyadoo dabcan ugu la shaqeynaya dadii dhexe ku federaalka ku meel gaarka ah ee dalka hoggaaminaysay
marka maxamed dheere wuxuu caan ku ahay hawshii loo dhiibanin karti iyo hufnaan uga soo baxa taas ayay ku taqaanaa bulshada soomaaliyeed waa yahay professor geedi maxamed cumar xabeeb maxamed dheere ilaahay u naxariisto maanta way naga hooseeyaa waxa la sheegay inuu ka mid ahaa hogaamiyaashii amaba wixii loo aqoon jiray hogaamiyaashii dagaalka nin kastoo mas-uuliyad soo qabta waxa la sheegaa inuu khaladna sameeyey wanaagna sameeyey waxyaabihii uu ku khaldamay maxamed dheere maxaad noogu sheegi karaysaa maxamed dheere horta nin karti badan uu ahaa oo shaqada loo dhiibo ee awood maskaxeed ku fuliya iyo maamulba maxamed dheere anigu hogaamiye kooxeedyada iyo dhabqablayaasha dagaalka magaca badan iyo sifooyin badan baa loo yaqaanaa maxamed dheere cid uu ku duulay isagoo ama maamula ama isagoo qabiila anigu ma hayo dagaallo way ka dhaceen soomaaliya dagaalada soomaaliya ka dhacay wejiyo kala duwan bay lahaayeen mar waxaa lala qabiilaa dagaalamayay hadda qabiilna qofku waa ka dhashay oo haddii qabiilkaaga la weeraro waa difaacaysaa dagaallo ceebeed ay ahaan oo qabaa elisdileen oo soomaalinimada maaragtay dhibaato u geystay haddii qabiila diriraanna nin walba qabiilkiisa difaacayo iyo deegaanadiisa waa aaminsanahay inay tahay wax ummadda soomaaliyeed ay taqaano laakiin ma maqlin maxamed dheeraa ku duulay deegaan iyo qabaa'il soomaaliya oo uu maagay anigu ma maqlin wuxuu ahay nin difaaca mar walba mowqifkiisa iyo danaha dadka haddii ay hawl dhiibtaan uu u hayo ama dowladda howlahay bato nin difaaca u ahay sidaas ayaan anugu ku sifayn karaa kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi oo u warramayey qadka magaalada nairobi hayaga maxamed cabdi sandheero oo washington jooga haatanna ku soo dhowaada qaybtii aad uguna dambaysay barnaamijyadii taxanaha ahaa ee f u w dumaalmahanba kaga hadlaysay dhibaatooyinka loo geysto wariyayaasha ka howlgala soomaaliya qaybtan waxay si gaara diiradda loogu saarayaa sida wax looga qaban karo amaba hoos loogu dhigi karo dilka loo geysanayo wariyayaasha falastiin axmed iimaan ayaa soo diyaarisay